اوكي فكابولري بوك بارتي 1 ليسون 11 وعشر كويتونات فابس اوف ايديكيشن وحو كالا فلالكا اما فعلادة وحبرشادة ايو كالا فابس اوف ايديكيشن وفعلادة وحبرشادة اما فلالكا وحبرشادة واتندي وادقا شو اسكول جامعة دي وحلمد اتندي معنا انا ديكا تيت اما حاضر تيت معنا وحاكو هكا فايل ارقا فايل واكو ديغت امتحان انا اكو فايل قروديد اما اكو دعدي graduate graduate معاوة وقالين جبين معنا graduate وقالين جبين اوكي وحاكو حقا learn what do you learn محابرة تاتوسانا وعبرش learn وعبرش وحاكو حقا memorize معاوة وحفظين اما كوركا قواشا عشر معنا انا عشر كوركا قواتيد اما احفظيس اما memorize الله اوكي وحاكو حقا باس وكوكود بيت امتحان ogaysiis muhiim ah ma qabtaa baahi dhanka luqadda ingiriisiga hadii jawaabtaadu haa tahay aqbti iskuul wuxuu ku hayaa course ingiriis ah ku baran kartaa si free ama lacag la'aan hadii aad daneeyso nagala soo xariir whatsapp nambarka qaybta hoose ku qoran mahadsanid imaaynaad baasid macna ina baasid waxa ku xiga read mahaway wa akhrin macna read mahaway wa akhrin read wa akhrin okay waxa ku xiga revise wa muraajaca sameyn ama ina muraajaceysi macna cashirki waxa ku xiga skip maxaa waa wa going fasal hiiso iyo waxa la mid ah going fasal iyo hiiso iyo waxyaabaha la midka ah la skip waa gambin macna study wa barasho study maxaa waa wa barasho study wa barasho cashir waxa ku xiga take up qaadasho maado ama maadeena qaad macna teach waa waxbaris ama barid waa macna teach understand maxaa waa wa fahmid waxa ku xiga write maxaa waa wa qorid ama waa wax qorid okay vocabulary book barti 1 lesson 2 alif 10 kala bay tobanad word list waa tix erayaa ama tixda erayada okay waxa ugu horeeya marka autography waxa ugu horeeya autography ayaa ugu horeeya autography maxaa laga wadaa waa qof iska hadla macnaha autography waxaa laha qof iska hadla macnaha ayaa autography laha biography waa qofka hadal macnaha ama qof inaa ka hadashin macnaha qofka hadalo biography qofka taariikh noloshiisa wixii sinaya biographiska waxaa ku xigo book catalog maxaa laha asagana waxaa lahaa waa liiska buugaagta maktabadda yaal ayaa loo yaqaanaa detective histories waa sheekooyinka dembibaarayaasha macnaa sheekooyinka dembibaarayaasha marka detective aa dembibaara waxaa ku xiga dictionary waxaa labada waa qaamuus okay encyclopedia waa abwaan ama buug lagu aruuriyo aqoon kala duwan waa buug aqoon kala duwan ama qaybo kala duwan lagu aruuriyo ayaa loo yaqaanaa encyclopedia waxaa ku xiga fablas maxaa la waa sheeko aan dhab aan ahayn macna khiyaali ah fablas allah okay waxaa ku xiga fair histories waxaa lagu wadaa waa sheeko caruurad fair history maxaa waa wa sheeko caruurad okay waxaa ku xiga lending card waa kaarka macna aqoonsiga lagu amaado buugta ayaa loo yaqaanaa lending department maxaa waa qaybta buugta laga amaasado macna amaasado ayaa lending department laha lending periodna waa muddada amaahda buugta librarian waa qofka ka shaqeeyo hoyga buugta ayaa loo yaqaanaa librarian public library waxaa laha hoyga buugta ee dowladda meesha buugaagta lagu gado ee dowladda iska leedahay ayaa public library lahaa reading room waa qolka wax lagu akhristo ayaa reading room ladhahaa reference roomna waxaa lahaa reference room waa qolka buugta tixraaca ayaa reference room lahaa waxaa ku xiga textbook maxaa waa buugta wax laga barta macnaha ayaa textbook lahaa okay vocabulary book part 1 lesson 13 cashirka 13aad waxaan ku ballanaynaa numbers oo tirsiga ah marka laba ayaa loo qaybiyaa cardinal numbers iyo ordinal numbers cardinal numbers-ka sidaan ay u qoran yihiin waa 1 2 3
ayagoo ingiriis oo 1 2 3 4 5 6 7 halka markaan fiirinnana 7 waxa way 1 waa kana waxa la ha fast oo ayadoo tir ahaan loo qoraa iyo ayadoo ingiriis loo qoraayo oo fast ah marka waa ko fast marka 1 ko waa 1 sidaan ay qoranta ingiriis 1 fast iyo fast sidaan ay kala qoreen marka waxaan leenahay 2 2 second second sani qoranta marka waa first second third fourth fifth sixth seventh raasina fa amala raasina waa first second third fourth fifth sixth seventh sidaas ay qoranta okay waxa ku xiga 8 sideed waaye 9 toban 11 12 ilaa 16 intana waa 8 9 10 11 12 13 13 14 14 15 15 16 16 8 sideedaad 9aad 10aad ilaa 16aad sidaas ala kan ayadoo ingiliishkeeda ay halkan ayadana ku qoran macna okay halkan waxa ayadana ku qoran 17 18 19 20 21 22 23 30 38 40 halkan ingiriiskeedu ku qoran waa 17 18 19 20 labaatan way 21 22 23 30 38 40 halkana waa 17 18 19 ilaa 40 ayadoo ingiriiskeedana halkan ay ku qoran yahay konton waa 50 lixdan 60 todobaatan 70 sideetan 80 sagaashan 90 boqol 100 kun 1000 toban kun 10,000 boqol kun 100,000 hal milyan 1 million macna halkan waxaa ku qoran ayadoo macnaha ah kontomaad lixdamaad todobaatamaad sideetamaad sagaashamaad boqolaad milyamaad sidaas macnaha ayadana sidaas ay u diyaarsan tahay okay vocabulary book part 1 lesson 14 casharka 14aad word list waa tixraya waxa ugu horeeya waa hawada waxa ku xigo blizzard maxaa la waa duufaan macna blizzard maxaa way waa duufaan waxa ku xigo boiling point waa heerka karka biyaha halka ay ku karkaraan ayaa boiling point loo yaqaan waxaa ku xiga breeze marka maqasho waa neecaw breeze waxa way waa neecaw waxaa ku xiga calorie ay lagu dhaqaa calorie maxaa way waa qiyaas loo isticmaalo sheegista kulka ayaa lagu yaqaan calorie waxaa ku xiga jelly waa dhaxan ama qabow waxaa ku xiga climate maxaa climate waa cimilada ayaa loo yaqaan waxaa ku xiga cloud waxaa loo yaqaan waa daruurta macnaha ayaa loo yaqaan ama daruuraha ayaa cloud la dhahaa okay waxaa ku xiga cloud burst waa roob xoog badan macnaha cloud burst waa roob xoog badan cold waa qabow waxaa ku xiga condensation maxaa waa xarfin dam waa qoyaan leh macnaha dam hawaa waa qoyaan leh waxaa ku xigo dank maxaa way wax qabow ayaa loo yaqaanaa dank sidaas ayaa lagu dhawaaqayaa okay waxaa ku xiga degree waxaa loo yaqaanaa qiyaasta heer kulka macnaha ayaa degree loo yaqaanaa okay waxaa ku xiga deluge maxaa la waa fatahaad ama daad ayaa loo yaqaan deluge waxaa ku xiga diyu alog dhawaaqa diyu maxaa way waa darabka ayaa loo yaqaan waxaa ku xiga downbow maxaa way mahiigaan ama roob xoog badan ayaa loo yaqaan downbow waa mahiigaan ama roobka xoogga badan ayaa loo yaqaan drizzle maxaa way drizzle waa shuuxa ama roobka aan xoogga badnayn ayaa shuuxa ayaa loo yaqaan drizzle okay waxaa ku xigo fahrenheit maxaa loo yaqaanaa heerkulbeega kulka ayaa fahrenheit loo yaqaanaa waxaa ku xigo fog waa dhedo fog maxaa waaye waa dhedada ayaa loo yaqaanaa fog
waxa ku xiga freezing. Freezing waa barafeyn ama fariisin dareere in la fadhiisiyo macna. Freezing point ina maxaa laga wadaa? Freezing point waa heerka barafoobinta. Freezing point. Waxa ku xiga gale. Gale. Gale maxaa waa dabayl oo lixaad leh macna. Gale waa dabayl lixaad leh. Waxa ku xiga gale gust. Gust maxaa waa? Gust waa xanfar. Xanfarka ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxa ku xiga hail. Hail. Hail maxaa waa? Hail maxaa waa? Aydana waa baraf dhagax ah macna. Waxa ku xiga haze. Haze. Haze waxaa la ciiro. Okay, heaven. Heaven. Heaven waa samada ama cirka ayaa loo yaqaanaa. Hot. Hot maxaa waa? Waa kulul. Hot waa kulul ayaa lahaa. Okay, hot. Okay, waxa ku xiga humid. Humid. Humid maxaa la waa huur ama qoyan. Waxa huurka ah ama qoyan ayaa loo yaqaanaa humid. Waxa ku xiga hurricane. Hurricane. Hurricane maxaa la waa duufaan. Hurricane waa duufaan. Hurricane. Okay, waxa ku xiga ice. Ice. Ice waa baraf. Okay, waxa ku xiga icy. Icy. Icy waa barafeed macna ama barafeed shayga barafeedka. Lightning. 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 Lightning waa hilaac ama biriqda ayaa loo yaqaanaa lightning. Okay, waxa ku xiga mist. Mist. Mist maxaa waa ceeryaamo. Mist waa ceeryaamo. Okay, waxa ku xiga most. Most. Most waa qoyan. Most. Okay, offshore wind. Offshore wind waa dabaysha xagga bariga ka timaado ama eastiga ka timaado. Onshore windina waa dabaysha xagga badda ka timaado macna ayaa loo yaqaanaa onshore wind. Okay, waxa ku xiga rain. Rain. Rain waa roob. Rain maxaa waaye? Waa roob. Rain. Waxa ku xiga rainfall. Rainfall. Rainfall waa xilli roobaad. Rainfall waa xilli roobaad. Rain wash. Rain wash. Rain wash maxaa waaye? Waa roob yar macna. Rain wash maxaa waaye? Waa roob oo yar ayaa loo yaqaanaa rain wash. Shower. Shower. Shower waa roob yar oo shuuxa macna oo zaa'id aan ahayn. Sky. Sky waa cirk. Sky. Cirka ama samada ayaa loo yaqaanaa. Sleet. Sleet. Sleet ayadana waxaa lahaa waa roob oo baraf leh macna. Sleet. Sleet kaas ayaa lahaa. Waxaa ku xiga slash. Slash waa baraf yar macna. Slash. Slash maxaa waaye? Waa baraf oo haddana yar baraf yar macna. Snow. Snow. Snow waa barafka oo cirka kasoo da'o ama si toosa si dabiici usoo da'aya isnaa uu lahaa. Steam. Steam maxaa la? Waa uumi bixid macna. Steam maxaa waaye? Waa uumi bixid. Okay, storm. Storm aa ku xiga. Storm. Storm waxaa lahaa waa duufaan macnaha. Storm maxaa waaye? Waa duufaan. Okay, waxaa ku xigo starvy. Starvy. Starvy waxaa laga wadaa waa cabursan. Cabursan macnaha starvy. Okay, waxaa ku xigo sultry. Sultry waxaa lahaa sultry waa kulul. Kulul macnaha ama wax kulul oo ceeryaamo leh macnaha ayaa sultry lah. Isweltering. Isweltering kulul leh waa kulul leh. Isweltering. Temperature. Temperature. Temperature waa heerkulka hawada ayaa loo yaqaanaa temperature. Thermometer. Thermometer. Thermometer waa heerkul beega ayaa la heerkul beega ayaa thermometer laha. Waxaa ku xiga thunder. Thunder. Thunder waxaa la onkod ama gugaca. Roobka markuu da'ayo biriqda kidib waxa yiro ayaa onkod laha ama gugac macna. Thunder storm. Thunder storm hawaay waa duufaan oo gugaca macna. Thunder storm waa duufaan oo gugaca. Okay, thunderbolt. Thunderbolt marka maasho waa biriq. Thunderbolt maxaa waaye? Waa biriq. Thunderbolt waxaa ku xigo fiber. Fiber. Fiber waa uumi. Fiber waa uumi. Waxaa ku xigo worm. Worm aluuda waa worm. Diiran waa macnaha diiran. Weather. Weather. Weather waa cimilo qoraxeedka ayaa loo yaqaanaa weatherka. Weather forecast. Weather forecast maxaa waaye? Waa saadaasha hawada. Weather forecast. Waxaa ku xiga wet qoyaan ama qoyaan le macnaha wet. Waxaa ku xigo wet wacandana. Waxaa ku xigo well wind. Well wind. Well wind maxaa lahaa? Waa meermeerato ama siiba dabaysha oo kale ayaa loo yaqaanaa meermeerato macnaha. Well wind. Waxaa ku xigo wind kaligeed. Windina maxaa waaye? Waa dabaysha ayaa lahaa wind. Marka
vocabulary book part 1 qaybtii koowaad halkaas ayuu noo eegtahay. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.